laba iyo toban firiir ku jirta xagga madaxa maskaxda iyo dhinaca midiga ay uga badan yihiin muqaalkan aad aragtaan waa dibani abdi maxamed xasan oo muddo 15 maalmood ku jira xaalad culus oo ah ICU nolol iyo geeri ayuu u dhaxeeyaa dibanaha wuxuuna ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay dhawaan qarax ciidamo ka tirsanaa dowladda lagu la eegtay isgooyska ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho wixii intaa ka dambeeyay dhaawaciisa oo aad u darnaa qoyskiisa ayaa kula tacaalayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho wixii hanti ah oo ay hayeen ayay ku bixiyeen helidda caafimaad taam ah Cabdi Maxamed Xasan balse hadda qoyska waxay taagan yihiin xaalad quus ah oo dhinaca dhaqaalaha ah maadaama horey isbitaalka ay ugu bixiyeen ku dhawaad $5,000 hadda maamulka isbitaalka ayaa ka doonaya lacag kale oo tira ahaan gaaraysa $7,500 oo aysan aboodin buugii daawada ayaa sidoo kale laga xiray waxaana ehelku ay sheegayaan inay codsanayaan garab istaag degdeg ah maadaama aynan aboodin bixinta dhaqaalaha intaasi la eg cid walba oo Soomaaliyeed oo wax ka qaban karta xaaladda wiilkan dhalinyarada ah ayay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan waxaana la hadlay aabaha dhibani Cabdi Maxamed Xasan iyo sidoo kale adeerka dhibanaha Cabdullaahi Muxdiin Gacal bulshada Soomaaliyeed ayay si dareen leh kula hadleen Cabdi waxaa ku dhacay qarax ceelasha waxaa ku dhacay 15 maalin ka hor isbitaal uu yaalla hadda wax soo siyadaana kumahay $5,000 waa baxay $7,500 waa la leeyahay marka hadda sidee waa cadis ma soo hagaagaysaa ma soo waa meel darnaytaa intaa meel darnay taaganta hadda 15 maalin jooga oo weli wax lagu hayn waxaa lagu hayaa ummadda Soomaaliyeed inayna wax noo qabataan aan doonayn telefoonka lambarkaaga 5 4 8 9 9 9 naw yar kab qamistan qamisti ka saddexda u dhaawan waa ku dhaawan nin maskiin oo iska xamaalay waa wuxuu ku dhaawacmay qarax lagu tuuray askar ceelasha biya nin gaarigiisi iska wato iska maskiin oo ilmo u shaqatay waa markuu ku dhaawacmana waa la soo qaaday isbitaalkan Soomaali Suudaanese gurmad noo fidisay ambalaasi ku soo qaaday way dadaaleen qarash tiro badanaa ku baxay haddana mid kale leeyahay tol amba Soomaali kale intee macnaha hadda wax nala qabatana ma aragno annaka waxaan haynana waa ku baahan waxaan u baahanahay dadweynaha Soomaaliyeed intii Islaamaba inay wax nala qabtaan maxaa bixisay ilaa qiimaha lacag aan bixin qiimaha aan bixin $5,000 lacag gaariisa waa maxaa laga rabaa $7,500 lacag aan nagala rabaa oo dheeraada wiilina waa noo dhimantahay oo daawadii aa wali socot dhaawacyadinta uga badan yihiin dhalinyarada 2-3 firiir ku jirta xagga madaxa maskaxda iyo dhinaca midiga ay uga badan yihiin laakiin maskaxda lafta ma jibin lafta iyo jirka inta ka dhacaysa bir ku jirtaa mid kalena maashkay ku jirtaa xidid kalbowlaha waa gooyay waa la tolay birahan markii xididkaas uu reestaa la qalaha laga sii bixinayaa yiri miya wax qarashana mayna dadkan dad baadiye ka yimida waa colaado sokeeye uga soo tagay haddana way taagan yihiin welina cid oo hadda wax noo qabayso amba ehela amba ma aragtay soomaali kalenta amba maamula dowliya ma arag dadweynaha soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay wax nala qabtaan waxaan u dirayaa madaxdaha waa hadda kulley midiyanka hadlaya way ii jeedaan dadka ehelka aan nahay hadda sida Cornel Masdil amba Axmed Miire makana ama Fal amba in la mid ah oon qaraabadana waxaan doonayaa inay amba hay'adaha dowliga amba ayaga ka toora ay wax nagala qabtaan ilaan dadkay mitaleenanahay